السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمها إيه قدر انتم مدنو ميل كستوان دافا دردا حديد عدد الكجبتان صبح وناكسن قلب وناكسن يحب وناكسن وقت كستا قوائدين تحايبة وناكسن كسر الوادة حبور تكتبا يور بحندي قدام بيي أما أبريدا دي مركز تيكور كستا يولي بحلي كستا أنا وبرتين وحان إدين ودا وقدام بين إذا مدى أرد حسد مليشياتك لما قعد بحي سومالي لان قعر حان إذا مدى بيش حبر جعلو أيا وقدام بين توقتي ننكي سدحاد وأي قعان تاكو بيبين حدي أهد أبيدين إنا الشلايتو مخرب سيليقي أي لبنين دلين ننكي سدحاد إيا قاريين أي كحستين كي سدحاد نوي دلين وربحين نحذ الله أن يعني كودا من عكلا نوحان إذين ودا دولة فدرالك الصومالية أي أقود دمبين أسارتي ليسكا وساردة تمرتا إيبيها مامولكا إسسي غاتمو خلونتي سنت كان بشي لبان أي إحيد مركي لغو صدري ولبنا ميسانية دلقايبيني ماانت أي ليسكي صو سارين حسي أهاتي وحي قبي أحام بلغ ساري مامولكا إسسي غاتمو وربحين أيان إيدانا إذين كودا من عكلنا وحان إذين ودا وربحين تين أودن بيسنا وحا أي كساب سنتا هاي روبكي كوغا وصا أغود الهوريا قيبا كاميدا قبل هذا مامولكا إسسي غاتمو بل إيدانا هوين دل إستاق دونا هدبا إنتينا أغودو قلين سيدي عاددين وحيد فرلان هدان دوا عصبتا سبسكريم سودة لان سيودك ساحبو فربادن وراكسان سيدا إلي كوكالا وريها ديان نولو جوكتينا وانت كم حد علنيا لايك تو مركز توحانو تبيتي قلين ميرفو فوق أصعب فربادن ويقار سينسا ونطريد سعلانا كومن تيغو حسي أيان نولو سودة إخرتان سودة واده هدبا أصحاب تايدا قيمها إي قدرين تمضانا وحدي أينو كو هرينو shalayto waxaad ogeydeen in maleeshiya beeleedka beesha xabar jeedo ay laban nin oo ka soo jeeda SSC ay si badeere u dileen ninkii saddexaad iyo gaarigiina ay ka haysteen marka koowaad halka ay ku dileen waa deegaanka Laymaad runtii waa gobolka Sanaag halkani ma aha markii koowaad ay rag noocaas oo kale ah ay ku laayaan hase ahaatee waa markii labaad oo sidaas oo kale intay qabtaan rag ay ku dilaan baabuurtana ay ka haystaan ayna ugu dagan la hadabo sida ay wax u dhaceen nimankan saddexda nin waxa kamid aha hal nin oo ganacsata aha hase ahaatee gaari ayay wateen waxa ay afka uga galeen ciidamo maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha xabar jeclo way qabteen laba nin way dileen ninkii kale iyo gaarigiina way ka haysteen warar haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ninkii saddexaadna ay dileen runtii halkaas waxba salag leh waliba wax weyn ayaa salag leh hase ahaatee waanu ognahay cidda ka dambeysa waxaan odhan waa Muusabiixi waxa uu doonayaa in gobolka Sanaag iyo halkaas uu furin degdeg ah oo colaadeed uu ka furo halka si xabadu halkaas ay markiiba uga bilaabato isku soo wada duuduub saddexdiininba way ku daayeen gaadhigii ay wateenna way ka haysteen xataa iska hor imaad ma aha la garay waa la israsaasiyey waa la isxabadeeyey kadibna sidaas ayay ku dhinteen waa bareer caadiya waa la qabtay waa la toogtay runtii mar hore ayaan idiin sheegay argagixisadu inay liis ay buuxsanayso maadaama ninaad intaas oo boqol oo maxaabiis aad ka hayso intaasoo askarina aad ka dishay macaanoo ku siin lahaa hase ahaatee waxaa kale oo isweydiin mudan inkasta oo nimankani ajashoodii ay dhammaatay miyaysan hub wadan maxay ka dooneen cadow ay ishayaan oo dagaal xumi u dhex maray weliba lagu riiqmay hase ahaatee waxaynu ku soo koobanaa toodii ayaa gashay waayo saacadaadu marka ay ka dhammaato halsiki lagugu dari maayo halka ay kaaga dhammaateena ilbiriqsi ayaa lagu geyn doonaa isku soo wada duuduub ila iyo hadda ciidamada xaqudirka jamahiirta SSC wax jawaab oo degdeg ah kama ay bixin laakiinse waxa dhici doona marraba halkan inaan idinkula wadaago waa sir ciidan aanu ka gudbina hadaba u soo laabano dowladda federaalka Soomaaliya qaybta tamarta iyo biyaha ayaa iyaduna si toosa oo cad uga reebtay maamulka SSC khaatumo
runtii waa arrin kale oo cajiib ah oo iyaduna dul hoggaan samaamulka SSC khatmo waxaa si bareer looga saaray iyagana isla maamulka SSC khatmo halkii kal hore ama sanadkan aynu ku jirno bishii labaad markii la qoondeenay lagu daray hasi ahaatee haderto waa laga saaray waxana loo qaybiyay maamul goboleedada kale ee ka jira dalka xataa maleeshiyaadka argagixisada Soomaaliland ayaa ku jira talo sababtu maxay tahay loo culaadinayo iyaga kaliya meel walbana looga saarayo waxa arinta nasiib darada ah ee meesha taagan waxa weeye wasiirka tamarta iyo macdanta waa ninka halkan idin ka muuqda waa waliba tanaga halkan idin ka muuqda waa bidhaa halku ka soo jeeda isla SSC ayuu ka soo jeeda haddii uu meelo kale ka soo jeedi lahaa wax dhan bay ahaan lahayd oo waa loo garaabi lahaa hase ahaatee isla iyagii ayuu ka soo jeeda khaladka keligii ma leh hase ahaatee dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ku jira welibana matala isla maamulka SSC khatmo dhammaantood ayay ceebtan iyo fadeexadani ay dul hoganaysaa runtii waa wax aad loola yaabo laga fajaco waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay tamartii biyaha hadday tahay dhinac walba in lagala dagaalamo keligood runtii arrintu way iska caddahay aaway dadkii lahaa birmidle xasan sheekh wax walba way idiin caddaadeen soo ma had iyo habeen waanu idiin sheegnay runtii tanna waa warbixintii u dambeysay ee ku saabsaneed isla SSC oo weliba laga saaro meesh walba oo dhaqaale lagu qaybsanayo maamul goboleedada kale la siinayo iyaga keliya ayaa laga saaray runtii arrintani waxa ay u taalaa hadeerto amarkeeda maamulka SSC khatmo garaadada iyo shacabka oo isku duuban inay go'aan degdega ay ka qaataan war haddii aad go'aan aad soo saartaan isku raacdaan ma irsaaqada ilaahay ayay idinka jarasaa dowladda federaalka hase ahaatee maxaad ku qabtaan dowladda federaalka bal haddii aad point one aad ku qabtaan noo sheega waanu idin garaabi doonaa laakiinse go'aan cad ayaa laydinka fadhiya kolleej shirka degdega ah ee ay ku dhawaaqeen garaadadu ayaa rajeynaya in go'aan rasmiya uu ka soo baxo haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala tanintiinu ka kulmi doono fi amaanillah.